caasimadda ku meelgaarka ee Jubaland Kismaayo oo bilihii u dambeeyay la ciirciireysay musharrixiin heer federaal ah oo soo gaaray ayaa wali marti gelinaysa qaar kale oo badan waxaana kamid ah musharrax Xildhibaan Jamhuuriyada Federaalka Soomaaliya mudane Cabdiwali Qaasim Gaaboow oo u tartamaya kursiga deegaan doorashadiisu tahay degmada Afmadow kaas oo maanta si diiran gagida diyaaradaha ee Sayid Cabdulla Xasan loogu soo dhaweeyay Cabdiwali oo ah aqoonyahan hawlkar ah lehna aragti siyaasadeed oo fog isla markaana lix jecla ay ka heeso dadka iyo deegaanka Afmadow ayaa waxa isugu soo baxay dadweyne aad u tira badan taageerayaasha musharraxan oo xamaasad badan ka muuqato ayuu mid mid u gacan qaaday musharrax Cabdiwali Qaasim Gaaboow oo kolkii dambe loo soo galbiyay dhanka magaalada ayaa warbaahinta kula hadlay guriga uu ka degay wuxuuna faahfaahin dheer ka bixiyay ujeedka safarkiisa isagoo sheegay inuu damcinayo matalada degmada Afmadow si baahiyaha ka jira uu wax uga qabto waxaan idinka mahadcelinayaa soo dhaweyntiinan qiimaha badan runtii waxaan ku faraxsanahay inaan maanta dalkaygii hooyo iyo deegaankii aan ka soo jeeday dib ugu soo laabto intaa kadib waa la socotaan waxaa lagu jiraa xilli doorasho waa xilli ay muhiim u tahay bulshada laakiin waxaan ku soo koobayaa hadda in la joogo xilligii Jubaland ay dirsan lahayd dad maqaamkooda u qalba oo aayahooda iyo danahooda ka shaqeeya oo u dooda una soo dhiciyo xuquuqda ka maqan ee federaalkaga maqan waxaan aaminsanahay in la gaaray xilli dadku ay bisil yihiin diyaarna u yihiin inay xuquuqdooda raadsadaan dawladda Jubaland ee uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayuu mahadnaq ballaaran u jeediyay guud ahaan gaar ahaan waxgaradka ayuu musharruxu kula dardaarmay in ay maamulka kala shaqeeyaan qadiyadda deegaanka maadaama dhib badan loo soo maray yagleelida Jubaland isna uu ka mid noqon doono difaacayaasha jiritaanka Jubaland haddii uu xilka qabto waxaan u mahadcelinayaa maamulka Jubaland waxaan rabaa inaan idin kula dardaarmo haddii tiin bulshada Jubaland inaad ka shaqeeyaan isku duubnida midnimada iyo wadajirka waad ogtihiin xilliyadii adka ee la soo maray dhibaatooyinkii Jubaland laga soo maray wixii loo soo maray dhulkan waad la socotaan waxaa loo baahan yahay inaad adkeysaan midnimada inaad amniga ka wada shaqeeyaan inaad wadajirka ka shaqeeyaan inaad isku soo dhaweeyaan waliba odayaasha waxaan ka codsanayaa inay dhamaan bulshada kala duwan ee Jubaland isku soo dhaweeyaan haduu Ilaahay yiraahdo kali kali iyo gooni gooni baan wada hadli doonaa aad baan runtii u faraxsanahay aadna waxaan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweyntiina wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu rag iyo dumar dhammaan waxa ay qireen in Cabdiwali uusan ahayn nin soo shaqo tagay balse taas beddelkeeda uu doonayo inuu ugu adeego kursiga dadka iyo deegaankaba waxa ay intaasi ku dareen in shaqsi ka mudan uusan jirin oo garab istaag loo muujiyo kartideedana leh sidaasna codka kalsoonida ay ku siiyeen isaga aad iyo aad si farxad leh oo niyad sami leh oo qadarin leh ayaan waxaan u soo dhaweynaynaa walaalkay Cabdiwali Qaasim Gaaboow oo aanu u rabno insha Allah inuu noqdo kuna soo baxo xildhibaanka federaalka noo matalaya degmada Afmadow iyo degmooyinka Jubaland waxaanay uga rajaynaynaa Ilaahay kii lagu liibaano oo lagu farxo oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca isagana Ilaahay inuu ka dhigo annagana oo Ilaahay nagu anfaco Xildhibaan Cabdiwali waxaan leenahay soo dhawow waxaa ku soo dhaweynaya bulshadii aad ka dhalatay oo u nasab sheeganeysay oo intii muddo aad ka maqnayd baa waxay kugu soo dhaweynayaan dalkaagi hooyo waxaan rajaynaynaa in ma garanaysaayay nin u qalma kana bixi kara in aad noqoto sidaas ayaan ka rajaynaynaa waxaan ku faraxsanahay oo saaka subaxii aan u imaaday xildhibaankeena Cabdiwali Qaasim Gaaboow waxaan jeclahay inuu xildhibaankeena ku guuleysto waxaan saaka farxad iyo reer aan laga soo qaban karo
Xildhibaan, waxaad u sharaxan tahay dadkan maanta aad ugu timid waa dowladda federaalka. Xildhibaano badan oo degmada Afadow laga doortay oo dowladda federaalka dadkan ay u dirsadeen wadadoodii hamarin marka koowaad. Marka labaad, sida dadkaasi ay kuu soo dhoweeyeen, ay hamiga quruxda badan iyo soo dhoweynta ay kuu suubiyeen, unbaa mar walba haddaad xilka qabatid lagu garab taagan yahay. Xildhibaan soo dhowow, garabkaagaanu taaganahay. Inuu waxtar iyo maxay ahayd wanaag la soo laabto uu noqdo kii lagu qayri lahaa, waan soo dhaweynaynaa. Cabdullaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.